xubnaha qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aan ka soo baxay shirki muddada lixda maalin ah u socday golaha wadatashiga qaran isla markaana laga soo saaray go'aan ku aadan habraacyo cusub oo ku salaysan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya qaramada midoobay ee soomaaliya waxay ku faraxsan tahay in golaha wadatashiga qaran ay shalay gaaraan is-afgarad ku aadan in la caddeeyo habraaca doorashada iyo dirdirgelinta doorashada golaha shacabka dhinaca kale waxay soo hadal qaaday si doorashooyinka golaha shacabka ay muhiim ugu tahay qabsoomidda xaaladda dalka iyo in laga fogaado kordhinta waqti dheeraad ah qaramada midoobay waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ee tahay fulinta go'aamada si loo gaaro natiijo la aamini karo oo ay si weyn loogu aqbali karo marka la gaaro waqtiga cusub ee la qabtay ee 25-ka Febraayo qaramada midoobay waxay sidoo kale ku dhiirigelinaysaa hoggaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay sii wadaan wada shaqaynta ku dhisan niyadsami kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisad cusub ama khilaaf ayna diiradda saaraan sidii loo gaari lahaa hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed ayaa la sii raaciyay warka ka soo baxay qaramada midoobay lagu hadlayay xaaladda siyaasadda dalka gaar ahaan heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran oo uu hoggaaminayay Roble oo aboodihiisa la dhimay waana wasiirka koowaad ee Sakariye Cusmaan Cabdisaki Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.